halkani waa tilmaanta idii akhriyatay qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo isu gelina wararka ugu dambeeyey haddii taa marka ugu horreysa boggan fadlan sabskraib ku samey youtube channelka naga saad oo socoto wararka warbixinada wareysyada haddaad mar hore ku samaysayna mahadsanid wararka tilmaanta idii galabta waxaad ku maqli doontiin shirkii uga socday madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada afisyone maalintii labaad oo natiijo la-aan ku dhammaaday dowladda kenya oo qaaday tallaabooyin adag oo ay ugu argudanayso waddankan ingiriiska oo ku daray liistada waddamada laga mamnuucay shacabkooda inay yimaadaan waddankan ingiriiska eritrea oo bilowday inay ciidankeeda kala baxda kiilka tureega dalka etoobiya intaas oo warka madaxdiisa haddana warka tilmaan t v oo fidsan shirkii madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo maalintii labaad natiijo la-aan ku dhammaaday shirkii teendhada afisyone ee magaalada muqdisho uga socday madaxda federaalka kuwa maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ayaa maalintii labaad lasoo gebagabeeyey natiijo la-aan shirkan oo uu hadafkiisu ahaa kalsooni dhisidda madaxda shirka ka qaybgalaysa iyo isla meel dhigiddan ajendaha shirka wadatashiga doorashada waxaa dibadda ka joogay saxafiyiinta iyadoo madaxda oo kale ay albaabadu isu xidheen macluumaad badan lagama hayo shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada inkastoo ay jiraan warar sheegaya in kala qaybsanaan xooggan ay weli ka dhex taagan tahay madaxda ka qaybgalaysa ayna jiraan qodobo badan oo laysku mari la-yahay afhayeenka maamulka puntland jaamac dabarani ayaa galabta sheegay in shirka hordhaca ahaa ee u socday madaxda soomaaliyeed uu hadda soo dhammaaday loogana hadlay ajendaha shirka doorashada iyo arrimo kale oo taagan waxay ka wada hadlayeen ayuu yidhi qodobada muhiim u ah arrimaha doorashada sida qabsoomidda shirka doorashada iyo caqabadaha kale ee ku xeer madaxda ayaa berita soo samayn doona la tashiyo dhexdooda ah waxayna isku soo laaban doonaan talaadada oo ay tahay bishu 6da abriil 2021 ayuu yidhi afhayeenka puntland qodobada laisku haya ee laisku mari leeyahay shirka ayaa wararku nagu soo gaarayaan inay ka mid tahay inuu xilka qaar ka mid a awoodda madaxweynenimo uu wareejiyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday maxaa cabdullahi farmaajo sida ciidanka iyo inuu qoro warqadda inuu yahay musharax uunan hadda ahayn madaxweyne arrintaas uu diidan yahay waxaa kale oo ka mid a iyadana waxaa laisku mari la-yahay ay warku sheegayaan ka hadalka 19-kii bishii Febraayo wixii ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu weeraray madaxdii horeeto ee dalka soo xukumi jirtay arrimahaas oo dhan ayaa muran weli ka taagan yahay sida warku sheegayaan ilaa ay haddana ajendaha shirka wax lagu heshiiyey ma jiro waxayna u muuqataa in shirkan haddii ay ku socoto muxuu ahaa sidan oo saafgarweega uu sii socda inuu fashilmi doono taasina ay noqon doonto in beesha caalamku ay si toosa usoo farageliyaan laganana wareego hogaaminta shirka madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday maxaa cabdullahi farmaajo kenya oo qaaday tallaabooyin adag oo ay ugu argudan waddankan ingiriiska united kingdom dowladda u k ayaa dhowaan waddamo ay ka mid yihiin kenya pakistan iyo bangladesh ayay ku dartay liiska dalalka dadka ka yimaada la gelinayo muddo 10 maalmood ah karantiil sidoo kalena dadkaasi ay iska bixin doonaan kharashka karantiilka oo gaadhaya 2,000 oo gini lacagtan ingiriiska kuna dhow 3,500 oo dollar dowladda kenya ayaa si weyn uga carootay go-aanka ay dowladda ingiriiska ay dalkeeda ugu dartay liiska waddamada cas ee uu aada ugu badan yahay cudurka covid-19 gaar ahaan nooca cusub ee variant la yidhaahdo wasaaradda arrimaha dibadda kenya ayaa sheegtay inay aada uga xumaatay tallaabada dowladda ingiriisku ugu dartay kenya liiska maadaama uu ku badan yahay cudurka covid-19 noociisa cusubna lana karantiilayo dadka kenya ka yimaada ee soo gelaya uk dowladda kenya ayaa dhankeeda qaaday tallaabo ay go-aanka waddanka ingiriiska uga argudanayso waxa ayna ku dhawaaqday in muwaadiniinta waddanka ingiriiska ka imaanaya iyo kuwa rakaabka ee soo dhex maray waddanka ingiriiska la gelinayo karantiil 14 maalin ah iskana bixin doonaan kharashka ku baxaya hoteelka iyo goobaha lagu karantiilayo go-aankan ka soo baxay waddanka ingiriiska ee kenya loogu daray liiska waddamada uu ku faafay cudurka covid-19-ka dadka ka yimaada la karantiilayo ayaa hadalhayn badan ka abuuray baraha bulshada kenya waxa ayna shacabka soo dhoweeyeen go-aanka hadda ay kenya qaadatay waxay ahayd 2 wiik ka hor markii lagu daray liiskaas waddankan soomaaliya qatar iyo etoobiya lagu daray liiskaasi oo sii kordhaya ayaa haddanana waxaa laga saaray waddanka bortuqiis iyo marishis ayaa laga saaray kadib markii ay kontaroleen ama ay xakameeyeen cudurka ku fiday halkaa dad badan ayaa isweydiinaya waa maxay sababta waddamada yurub loogu dari waayey maadaama waddanka faransiisku uu cudurku aada u fiday 45,000 laga helo
maalin kasta cudurkaas ilaa ay haddana laguma darin wadamada karantiilka la gelinaya wadanka ingiriiska. Arrintan ayaa waxay u muuqataa arrin la siyaasadeeyey. Wadamada lagu daray liiskaas ayaa waxay u badan yihiin wadamada afrikaanka, carabta iyo south america, koonfurta maraykanka oo brazil iyo wadamadaas mexico iyo dhammaanta lagu daray. Waxaa kaloo aan liiska ilaa hadda lagu darin wadanka maraykanka oo iyaduna ay cudurka covid-19 aada ugu fiday, isla markaasina laga helo maalin walba 100,000 oo ruux oo cusub cudur ku dhaco. Ilaa haddana laguma darin liiska karantiilka, toos bay u yimaadaan wadanka ingiriiska. Marka arrintan waxay u muuqataa arrin la siyaasadeeyey iyo arrin kale oo lacag laga sameynayo oo laraba dadka maxaalta lacag in laga sameeyo. Wadamadaasi oo ku dhow 40 wadan oo hadda laga mamnuucay inay shacabkooda ama dadka kasoo jeeda halkaas ay yimaadaan wadanka ingiriiska, keliya waxaa loo ogol yahay ruuxa britishka ee wadamada booqda inuu kusoo noqdo halkan kadibna markuu yimaado karantiin la gelinayo 10 maalmood, uuna iska bixiyo $3,500 lacag gaaraysa. Haddii wadamadan dhammaantood iyaguna ay kusoo rogolayaan sharci noocaas ruux kusoo ingiriiska yimaada iyagoo karantiin gelin lahaayeen, waxaa xaqiiqa in ingiriisku mar kale fikiri lahaa arrintana ay joojin lahaayeen, ay hadda ku beegsanayaan wadamada saboolka iyo wadamada carabta iyo koonfurta america wadamada. Dowladda Eritrea ayaa bilowday in ciidankeeda kala baxdo magaalooyin ku yaala gobolka Tigrayga ee dalka Ethiopia kadib markii ciidankaas lagu eedeeyay inay geysteen tacadiyo bini'aadnimo ka dhan ah, kufsi, boob iyo dhac iyo dil ay ka geysteen halkaas. Warar kooban oo kasoo baxay dowladda Ethiopia ayaa lagu sheegay in ciidanka Eritrea ee ku sugan qaybo ka mid a gobolka Tigrayga ay bilaabeen inay halkaas isaga baxaan dibna ugu laabtaan dalkooda. Qorshahan dowladda Eritrea ciidamadeeda ugala baxayso gobolka Tigrayga ayaa bilowday kadib markii cadaadis xooggan lagu saaray arrintaasi, waxaana jimcihii ugu baaqay Eritrea inay degdeg ciidankeeda Tigrayga uga saarto dalalka ku hormaray warshadaha ee G7 lagu magacaabo. Dowladda Ethiopia iyo Eritrea ayaa horay u beeniyey in ciidamo ka socda Eritrea ka qayb qaateen dagaalka gobolka Tigrayga, hase ahaatee labada dowladoodba ayaa markii dambe qiray inay ciidamada Eritrea ka qayb qaateen dagaalka Tigrayga, isagoo markaas ra-iisul wasaaraha uu sheegay kadib markii ay TPLF ay ku riday gantaalo casmara ay duqeeyeen 2 goor inay ciidamada Eritrea ay soo galeen dalka oo inay markaasi howlo ka fuliyeen. ciidamada Ethiopia iyo kuwa ka socda Eritrea ayaa lagu eedeeyey inay xasuuq ba-an ka geysteen qaybo ka mid a dalkaasi, waxaana sidoo kale ciidanka ay ku kaceen falal naxariis darro ah oo ay ka mid yihiin kufsi iyo xasuuq shacab oo dad badan halkaasi lagu laayay. Dowladda Ethiopia ayaa waxay ogolaatay in hay-adda xuquuq insaanka ee United Nationka ay baaritaan la sameyso hay-ad kaleto oo iyadana xuquuq insaanka oo Ethiopia ay leedahay inay baaritaan wada sameeyaan oo ay tagaan muxuu ahaa Aksum iyo meelihii kaleta dhibaatooyinka xasuuqa biniaadam ka dhacay soona baaraan. Ilaa iyo hadda warbixintoodii waa la sugayaa inay soo saaraan, laakiin mar horeeta oo ay Amnesty International ay warbixin soo saartay waxay caddaysay in dad badan oo shacaba lagu laayay Aksum oo ay boqolaala oo ayna ciidankaasi ay dadka shacabka ay laayeen ciidanka Eritrea ka yimid kadib markii ay halkaasi ay qabsadeen sida ay sheegeen wararku. Wararka warbixinada iyo waraysiyada aanu qabano wiik kasta TMTV waa helka shacabka Soomaaliyeed, waxaanu ku hadalnaa amaan u hadalnaa dadkan codkalena Soomaaliyeed. Waxaa toosh ku daarnaa meesha dhibka jira sidi waxa looga qabto ku xidhnow TMTV gaadhsii guruubyada asxaabyada aad ka tirsan tahay. Ka dhiga wehelkaaga TMTV, gal YouTube-ka TMTV ood ka heli doonto ilaa iyo 600 video oo aanu qabanno ilaa 2 sano u dambeysa. Mahadsanidiin.